sida ay sheegayaan il wareedyo lagu kala soonaan karo madaxweynaha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadka fooday nagu soo haya waxa uu tagi doonaa magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea wararku waxay xaqiijinayaan in safarka madaxweynaha ee dalka Eritrea toddobaad ka hor la gaarsiiyay dawladda dalkaas waxaana safarka madaxweynaha ku helin doona taliyashiisa dhanka arrimaha amniga iyo ciidanka sargaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa TV-ga Shabeelle u xaqiijiyay socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagi doono magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea hayeeshe ma bixin tafaasiil intaas ka dheeri ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa galka ciidanka ku sugan dalka Eritrea waxa uu gacanta ka saaray madaxweynaha hadda talada haya mudane Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo oo xilligaasi khudbad kooban jeediyay waxa uu cadeeyay in dawladda Eritrea ay ka mid tahay dawladaha garabka ku siiyay Soomaaliya inay helaan ciidamo qalabaysan taas oo ka dhigan in dawladda Eritrea ay tababar buuxda siisay in ka badan 5,000 oo askari waddanka Eritrea oo ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda Afrika waxa uu ka mid yahay dalalka Soomaaliya u tababaray cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida kuwaas oo dhameystay nooc walba oo ku saabsan tababar ciidan bishii July ee sanadkan madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday dalka Eritrea isaga oo la kulmay dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu tababaray dalkaas kulan dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya iyo kan dalka Eritrea labadan mas'uul waxay isku afgarteen in sida ugu dhaqsiyaha badan dalkooda hooyo dib loogu soo celiyo dhalinyaradaasi Soomaaliyeed oo kuwaas oo qaatay tababar walba oo ku saabsan nooca ciidamada ay u tababaran yihiin ehelada dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea ayaa ka warsugaya dawladda federaalka ah ee Soomaaliya in dalkooda dib loogu soo celiyo dhalinyaradaas safarka madaxweynuhu sidoo kale wuxuu ku soo aadayaa iyada oo dalka uu ka socdo hawlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxaana la filayaa in ciidamada Eritrea ku sugan ay qayb lixaad ka qaataan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobollada ku yaala Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya Khadar Cabdiraxiin Ibraahim Shabeelle TV Muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed